kusoo dhawow Hazelbach Preparatory diyaarinta. Waxaan ahay maamule Dwayne Dutruel Hazelbach. Ardaydu waa in aragtidaydu waa in arday kasta la dhiirigeliyo si ay u gaaraan awooddooda buuxda. Kalbakteriyat caalami ah dugsiga hoose iyo dhexe. Waxaan ku dhiirigelinaa ardayda in ay si caalami ah u noqdaan kuwo u maskax furan aragtida, qayamka, iyo caadooyinka kale ee shakhsiyaadka iyo bulshooyinka. Waxaan barnaa oo aan dhiirigelinaa dhammaan ardayda si ay u sahamiyaan arrimaha ku saabsan heerka caalamiga ah. Ardaydu waxay bartaan in ay is-ixtiraam ah, maskax furan ah, iyo milicsi leh ay u wajahaan caqabadaha oo wax ku darsadaan adduunkeena si naxariis leh, aana caalami iyo firfircooni. Si ardaydeennu abid ah ay hawshaas uga meel keenaan, marka ay ardaydu ka sii gudbayaan barbaarinta ilaa kindergartenka, waxaan ku dadaalnaa inaan ku dhigno kala guurka ilaa dugsiga hoose mid furan oo aan dhib lahayn. Waxaan diiradda saaraa xoogga ardayda, iyadoo ilmo kasta lagu beerayo jacaylka ku aadan waxbarashada. Macallimiinteenna dugsiga barbaarinta caruurta way ka go'an tahay si ay u baxnaaniyaan kobcin dhisan, ixtiraam leh, nafaqeyn maskaxeed, iyo jawi badbaado, halkaas oo ilmahaagu uu baran doono sida qayb looga noqdo bulsho dugsi ka dugsi diyaarin iyo barbaarinta ilaa fasalka sideedaad. Waxaan haysanaa fursad lagu naasnuujinayo ardayda mixnad dhammaan inta ay ku jiraan dugsiga hoose iyo ka dhexe, isla markaana ahaataan waxaan soo dhoweyneynaa ardayda inay ku soo biiraan dugsiga dhexe ama fasalada kale ee u dhexeeya. Ardaydu waxaa lagu dhiirigeliyaa in ay baaraan mawduucyo murugsan iyagoo u maraya wadada xaajood iyo shaqo wadaag kooxeed. Hazelbach waxaan ku bixinaa casharro Isbaanish, muusiko, iyo waxbarasho kala jirka. Dhammaan ardaydu waxay ka faa'iidaystaan tiknoolajiyada, socdaalka dibadda, iyo waxbaris daboosha hababka barashada iyo xiisadaha qof ahaaneed. Xubnaha shaqaaluhu waxay si weyn ugu wada shaqeeyaan iyo qoysasku, iyaga oo garanaya in wadajir ahaan aan abuuri karo koox cunuga la joogta. Daryeel iyo dhiirigelin cayaaro fudud ayaa la bixiyaa dugsiga kadib, iyaga iyo barnaamijyo qiimo leh sida barnaamijka maalin fidsan oo waxbarasho. Freedom School Express The Tiro ETS oo ah barnaamij u diyaarinaya kulliyad khibrad ilmahaaga ee Hazelbach, waxaa ku jiri doona manhaj baccalaureate caalami ah oo ay la socoto fursad aad ku weydiiso su'aalo kuna hesho aqoon iyadoo laga eegayo aragtida caalamiga. Dhiirigelin baaritaanka mawduucyo qallafsan ayaga oo loo marayo waraysi, cilmi baaris, wadatashi furan, iyo wada shaqeyn koox ku salaysan mashruuc. Casharada aqooneed ee aasaasiga ah ee Isbaanishka, muusig, farshaxan, iyo waxbarashada jirka, kolka ardayda, tiknoolajiyada foolfoolka ah, horumar yar oo ah socdaallo dibadda ah oo noocyo dhaqan kala duwan ah, ciyaaraha fududinta inamada ay hablaha iskuulka kadib ee fasaxa ama fasallada ilaa sideedaad, iskaashiga qoys bulsho ah, ururada deegaanka iyo qaranka labadaba. Sidoo kale waxaan siinaa barbaarinta maalin dhan, maalin fidsan oo waxbarasho, Freedom Schools Express, The Tiro ETS, iyo Tiro ETS oo ah barnaamij u diyaarinaya kulliyad. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga aasisay inaad wax ka barato Hazelbach Preparatory Academy. Waxaan sugaynaa inaan la shaqeyno adiga iyo caruurtaadaba mustaqbalka dhow. Mahadsanid. Booqo sbbs.org/hazelbach ama sbs.org/apply wixii macluumaad dheeraad ah oo madax bannaanow inaad na soo wacdo wakhti kasta.